magaalada berbera maamulka dawladda hoose ee magaaladaasi berbera ayaa waxa ay burburiyeen guriyo dad shacab la sheegay inay ka dul dhisteen xabaalo ku yaala magaalada berbera warbixinta waxa noo soo diray wariyahayaga maxamed abdullahi soo fariiste gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera ahna duqa magaalada berbera abdushakur maxamuud xasan ayaa saaka subaxnimadii hore u kalahay howlgal ballaaran oo lagu banaynayo xabaalo ku yaala cidhifka bari ee magaalada berbera gaar ahaan xafada jamala iyo xabaalahaasi oo dad shacab ay dul degeen guryana ka duldhisteen iyaga oo dadka xabaalahaasi dul degani ay baabiyeen xayndaabkii iyo dhagxaantii lagu xafiday xabaalahaasi waxaana indhaha iyagoo qabtay qaar ka mid ah xabaalihii lagu aasay dadka oo ay suuliyo ka duldhisteen qaarkoodna ay lafihii dabada u soo baxeen howlgalkan ayaa maayarka waxaa ku wehelinaya shaqaalaha dowladda hoose iyo qalabka cagafyada iyo iskarogooyinka iyo weliba ciidanka booliska ee la shaqeeya dowladda hoose howlgalkan ayaa waxaa dhammaanba lagu dumiyey guryihii xabaalahaasi laga duldhisay oo isugu jiray cooshado sandaqado iyo guryo kaloo badan iyaga oo dadka shacabka ah ee guryahaasi lahaana ay alaabtooda ka daadguraynayeen goobahaasi xabaalaha ahaa duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan ayaa isagu si magla uga warbixiyey howlgalkan ballaaran ee ay saaka xabaalahaasi kaga dul rarayeen dadka dul degay isagoo sheegay inay dhul bannaan siin doonaan sidoo kalena waxa uu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay xabaalahaasi dul degaan inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxa waxaa aada looga damqadaa oo qof iimaan leh oo qof damiir leh oo aada uga jirdhacood ah waxaan ku taagannahay xabaalihii ugu weynaa degmada berbera ee jaamalaaye oo ay dadku xalaashadeen inay dadka xabaalaha dushooda ay degaan sidaan indhihiinaba ku aragtaan waa wax qof inuun ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu iimaan geliyey uu ka jirdhacooda ama uu ka damqada ama aanu aqbali karin in qof islaama xabaashiisa dushiisa hooy laga dhigto oo weliba hooyaa ka dhigtaan dad xun ku iibinaya khamriga iyo xashada iyo qulanka ku iibinaya waxaan baaq u dirayaa degmada reer berbera iyo dadka deegaanka ah ee reer berbera degani shacabi iyo dowladda inay gacasaar saaraan waxna ka qabtaan dadka xalaashaday xabaalaha inay inta ka daadiyaan rukumada ka daadiyaan dabadeedna dushooda degaan xalaashaday ayaan baaq u dirinaa ballana waxaan ku qaadanaa inaan xabsi geyno waxaan ballan ku qaadanaa inaanu xidhno waxaan ballan ku qaadanaa inaan cagta marino sida imikaba arkaysaan waxaa kale oo aan madow ku jirin inaan dadka hadday dul doonayaan dhul ay degaan inaan u hayno hadda dooda hoose dhahay dhul ay degaan inaan u hayno waxaan u sheegaynaa ummadda inay dhul ay degaan aanay ku qolmasoon karin inaan degno ma hayno dhinaca kale dadka iyaga laga dumiyey guryahaasi ee xabaalaha dul deganaa ayaa qiray inay xabaalo guryo ka dul dhisteen deganaayeenna balse waxa ay dalbadeen in dowladda hoose ay dhul bannaan siiso ay degaan dowladda waxaan ka cursanayaa inuu meeli dejiyo ma qadeeyo ma quraacdo camal ma hayo halkaasaan qayuumnahay maamulka waxaan ka cursanayaa dowladda calanka isii lahaya in meel tababsho layga dhigo in meel lay dejiyo in laygacan qabto ayaan maamulka dowladda ka cursanaya oo maalaya ka cursanaya oo maayirka ka cursanaya waa maati bannaan wadhan baan ahay maati bannaan wadhan baan ahay laakiin aad xabaalo dul deganaad waan isoogaa waan isoogaa xabaalana in la dulgalo waajib maaha waa meyti dambay dhigta wariga baneeya meel aynoo heliyeen meel na dejiyeen annagu dowladda hoose maanu waxbaanu walba dallaan baa meesha keenay laakiin ummadii meesha degtay ee wax la'aantu ay keentay haddana meeshii wax la'aanti ay ku joogaan ninna culays ma qaadayo meelayahay ninna aqalkaaga mu kaa qaadi kara ninnana aqalkii intad aqalkoodii bay dul degeen hadday dul degeenna ilaahay uga mucinaanu leenahay annagu ummaddii us ilaahay usoo diray in meel wanaagsan ilaahay aa marin aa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 
محمد عبد الله يوسف فلسطين صومالي شانل مقالة بربراء.